horta dee dagaalku iminka muu bilaabin gibil iyo berbere lagu hayaa yaa inala dagaalamaya waa inaynu fahano weyemaamulka gobolka iyo qaar ka mida shacabka ku dhaqan gobolka gebiley ayaa si wada jira uga soo horjeestay xeer ka mida inta cashuuraha somalilan oo maalmihii ugu dambeeyey hor yaallay islamarkaasina ay ka doodayeen xildhibaanada golaha wakiilada sidii wax ka bedel iyo kaabis loogu samayn lahaa mas-uuliyiinta iyo shacabkani oo ka hadlayey munaasibad maanta lagu qabtay magaalada gebiley ayaa waxa qoraalkaasi ka hadlay barasaabka gobolka gebiley cabdiqani maxamuud jiire maayirka magaalada gebiley maxamed aamiin cumar cabdi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka kuwaasi oo sheegay in xeerkani ay dabada ka riixayaan xisbiyada mucaaridka ahi siday hadalka u dhigeen yaan cidaan ina haysan colaad laynoo gelin innaga ciddaynala dagaalamaysa waa xisbiyada mucaaridka weeye ee arrintan ka dambeeya ee abaabulaya waa xisbiyada mucaaridka oo ku fashilmay siyaasiyan inay shacabka reer somalilan ay aragtidooda iyo mabaadidooda siyaasiga ka iibiyaan itaal la biday inay dadka farta isugu fiiqaan oo cadaawad isku geliyaan arrintan ciddaa ka dambaysa waa ciddaa weeye hadday xildhibaano baarlamaan tahay aragti xisbi siyaasiya bay ku shaqaynayaan oo mucaarida siiraayo mucaarida ayaynu codkeennoo midaysan siinay soo saa ma ahayn maxaynu ku siinay waxaynu ku siinay siilaaya dhalay uu dhacay siyaad soo saa ma ahayn de halgankii iyo taariikhduu lahaa baynu uga codaynay siddeeddii sannadooduu mucaaridka ahaaba dushaynu ku sidanay haddana oo ilaa aynu saarno codkii kale maynaan hadhin ma isku beel baynu ahayn mise isku gobol waxaynu codka ku siinay qaranka somalilan buu anfacayaa codkeennii aynu muuse biixi madaxweynaha qaranka somalilan siinay ee isku duubnaa ee nimankaasi ilaa heerkaa maanta ay inala gaadheen aynu gaadhsiiyeyna dee waxaynu ku siinay muuse biixi wuxuu ahaa halgabaagii baynu ku siinay tacabka qarankaynu ku siinay halgankii dalka iyo doorku ku lahaa baynu ku siinay waxaynu ku siinay qaranka somalilan iyo laxajeclada uu ka qabo ee uu dhalinyarnimadiisii iyo wakhtigiisii iyo xaasaskiisii iyo caruurtiisiiba uu duurka uga galay ninkii duurka kuu galay isagoo maraykan iska jooga hadduu hoggaanka qabto inaanu ku baylihinay baynu garananay oynu codkeennoo duuduuban ku siinay maantana codkeenniyo duuduuban waxaynu siinannaa ciddaynu isleenahay qaranka way sii horumarin kartaa un soo sidaa ma aha hadduu madaxweyne muuse biixi cabdi ku ceshanayeena dee isagaynu diyaar ula nahay oo halkaa inoo jooga oo aynu garanannaa runtii qarankan iyo halku gaadhsiiyey iyo halku gaadhsiin doonaba xeerkan somalilan soddonka sanno ku soo shaqaynaysayna kastamiskaasoo dhan baa si siman loogu dhaqaa oo qoondadan 10% ah waa laga wada sibay beli gubadle waxaa lagu cashuuro 10% bay ku leedahay saylac waxaa lagu cashuuro 10% bay ku leedahay berbero waxaa lagu cashuuro 10% bay ku leedahay laascaanood waxaa lagu cashuuro 10% bay ku leedahay inta xeerkii inta lasoo qaado nooca ahaa in laga soo qaato gebile iyo berbera runtii waxa weeye caqliyad cunfi iyo cadaawad ku dhisan weeye oo laga yimaado degmooyinkii dalka oo dhan waana inu garanaa runtii dee waxaa iyo ujeeddada laga leeyahay oo waxaa la yidhi nin ragana loo sheegi maayo doqonna loo sheegi maayo nin rag inuu garanaya haddaba xeerarka marka la samaynayo haddii qaranka somalilan xeer u baahdo dee xeerka caadifad laguma sameeyo cunfina laguma sameeyo xeerarka caqli iyo cilmi baa haga daraasaad baa la sameeyaa markaa waxaan leenahay mudanayaasha iminka ku ambabaray oo doonaya intii aynu weliba inay yar tahay oo wax naga maqan aan dareensanayn aaminsan inay laba usii qaybiyaan doonaya waxaan leenahay odhan mayno hadduu garaadkooga iyo aqoontooda ay taa noqotay halka inay wax ka soo kordhiyaan laga sugayay odhan mayna ka jooge waxaan leenahay ku socdo de wixii aad ka heshaan baanu leenahay yaa la arki doonaa cadaalad darana ma ogolaan doono insha allah innagoo midaysamina ka hortegi doonaa iyagana fariimaan halka ugu diray waxaan leeyahay golaha wakiilada cusub waxaad tihiin golihii wakiilada qarankan loo doortay cid gaara inaad taargetgaraysaan ama meelo gaara calaamaysaanna idinkana sharaf idinna ah qarankana sharaf uma aha qarankuna sidaa kuma midoobayo waxna laguma noqonayo marka iyagana waxaan leeyahy dib uga noqda soomaalida wax kuma maahdaa hanqalloocsa iimaandariya hadimo weeyaan hootada walaalkaas inta kula hareer jog iyo taad waa isku halbal
أكان أكثر مسلم بتاع وحاول أكون أقول يرد نو هيليا إدي دين أباها تأمة لقارو أباها تأمة هداي أباها تو دعوني كوي كوس أصلا كرتا هدي واحد تأمة لكن واحد وقعد دعمة كستر سورس بيلاه إن ما خدت كلا برد دعوني كأي كون وليهن يمجالون كلا سورس كده سو لصب حلاين لكن كون إما كلا سورس كده إن يجعل وسوي دوله حكمة بدل ما كردين سو runtii arintan oo ku hortagay doona ee shacabkuna waa ku baraarugsan yahay markii war la qaba xisamada Soomaalida tirada Tikriye Nuux Ibrahim Television ka CBA gobolka Gabiley.